waqtigii ballaarnaa ee uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaye ee muddooyinkii ugu dambeeyay soodaalka xogogal noqoshada xaaladda dhabta ee abaaraha ku marayay gobollada bariga Soomaaliland ayaa gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirigaba kadib markii habeenkii xalay ay waqtiga madaxweynuhu ay u hoydeen degmada Eelafeer oo ka tirsan gobolka Sanaag ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliland ayaa daran sidii uu celiyo ugu noqon lahaa uguna gurman lahaa waxna u gaarsiin lahaa bulshada ay abaarta xumi waxyeelada u geysatay una kala hayaamaya waaga yimaadaba meesha wax loogu sheego biyo iyo baad inkastoo aanay haysan wax ay ku guuraan oo ay ku tagaan goobaha ay ka heli karaan wixii ay quudan lahaayeen maalmaha ku soo aadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siinaye ayaa si mugyo miisaanle oo aan horo loo arag loogu soo dhaweeyay duleedka magaalada Ciirigaba kuwaas oo maamulka heer gobol iyo degmo iyo shacabka xariirta ee reer Sanaag ay kaga dareen celiyeen waxqabadka muuqda ee madaxweyne Axmed Maxamed Siinaye ka bineeyay gobolka Sanaag hormoodna ay u tahay jidka dheer ee isku xira gobollada Togdheer iyo Sanaag taasoo ka mid ahayd barnaamijyada waxqabad ee uu talada dalka ku hantay xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiye kaasoo ka dhabeeyay in bulshada gobolka Sanaag uu horseedo inuu u dhiso waddo ay ku dhici kari waayeen dowladihii kala dambeeyay waxaana shacabka reer Sanaag ay kaga jawaabeen waxqabadka ifaya ee xukuumadda maanta jirta iyo xisbigeeda kulmiye ay ka hirgelisay gobolka Sanaag kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Ciirigaba ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa ku maamusay soo dhaweyn aanay u kala hadhin waxaanay waddada hareeraheeda ay la taagnaayeen caleemo qoyan sacab calanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana wajiyadooda ka muuqatay jacayl iyo taageero ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliland iyo waftiga uu horkacayay inkasta oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland safarkiisu ahaa sidii ugu gurma lahaa dadka jilisan ee abaartu ay ku dhacday haddana waxaa bulshada reer Ciirigaba ay madaxweynaha Soomaaliland ay tusayeen sida ay ugu dhiirigelinayaan uguna garab taagayeen gargaarida iyo caawinooyinka uu ka geysanayo dadka danyarta ee abaartu ay ka dhamaysay wixii adduunyo ay lahaayeen afayeenka madaxweynaha Soomaaliland mudane Xuseen Aden Ciiga Xuseen Deir ayaa shacabka reer Sanaag uga mahadceliyay sida milgaha leh ay u soo dhaweeyeen aniga ku hadlay afka madaxweynaha iyo waftigiisa waxaan si milga iyo miisaan leh uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qayaha badan leh ee reer Ciirigaabo iyo guud ahaan gobolka kalaba degmooyinka kale gobolkaba sida qiimaha iyo qayaha leh ee ay madaxweynuhu u soo dhaweeyeen ee ay ugu soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamada astaanta qaranka ay luulayeen madaxweynuhu meel kasoo istaagaba wuxuu salaan kaga qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhaweeyeen gaar ahaan degmada Ciirigaabo si qiimo badan marka waxaan leenahay waad mahadsantiin shicibku madaxweynihiina ay soo dhaweeyeen safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tageen guud ahaanba gobolka gaar ahaan afarta gobol ee bariga Soomaaliland geesa kale madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaye iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa bulshada gobolka Sanaag kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Ciirigaabo salaad roob doona oo koreeye lagu baryayay laguna weydiisanayay inuu raxmaadkiisa uu noo shubo si uu noogu naxariisto abaartana inoogana dulqaado inagana jabiyo اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم إن بالعباد والبهائم
والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. وحنا مركي لغا بحي لبغدر هكا عدود الصلاة الروب دون تهالكا سيكاها اللي كندعيين علم أو دين تا ندعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يفرج عنا ما نحن فيه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا بنان كاسين فردنا إله بين برينا وإن كن من ماله الراحة مساجدين كسوة كن لها نمكا بورك يسيق دين الدورنا عبعيد دين الدورنا وإن يسوس صباحنا وإن السيمنا هاي هدف كين وحوية مباهدها اللو باهاية هاي إنا نقعمها أولا تابنو وسيرك وري إمالية دا مدن عبد العزيز محمد سمالي برصابك قبل كسراء إيا مهير كمقالة دا عيريق أبو أيا شعبك أقو باقي إنا إيسا سامحان وإيا بأو نغضان سو رحمات كي سينوغ شغوم وحي لو في مارين أبارتا وحي لو في مارين إنا إلد عيان آلي أبو ما سنتين شفيعان أو شلد ويشين هداتين ومد كلهم أرقابه إله الروب كالنوش إله هذا الروب كالنوش إله بيت خير قبل نوش إله واحد كبر إلى عامة ومعيمة وإله سبحانه وتعالى إن نون معي أي الله كبر إلى إله هاي نجا أقبله صلاة دي أي نتكني صلاة الاستسقاء الله نجا أقبله خل دوم بين ولا ليال تكني إله هاي بين إسحاق دكني عدد داسين إله هوس شوك سني سببتنا وحي هيد أما أي تهاي أبالها دلكي نكتاغن إيا إنغو إلهي برينا أو كبرينا قلوب خاشعة قلوب إلهي كبغن إيسو عبسان إيسا مدحديني مسؤولين تيني إيا دمان بددكي شرفت لهاي دلكن وسيرك وزارة ورفافين تهدغن كي يوعي قرين تسومالي لان مدان عثمان عبدالله سعرديد عداني أيا كور همي باحدة أيا بارتو لاد هاي وحادو سوارقني وانو meel walba ku soo aragnay meelan wax biyeere jirin wax geedina jirin madaxweynuhuna umada iyo duweynaha wuxuu ugu baaqay in laga hawlgalo hawsha waxa kale oo madaxweynaha la socda cid la ciidii kalkaaliyaashiisa magacayaraashiisa waxa weeye intaas oo dhan waxay u socdaan madaxweynuhu u keenay si ay war indhaha dhaama la yiree wasiir waliba iyo maxaa ku dhahday ciidanka oo dhan oo iyaga laftarkoodu gurmadkan ka qayb qaadanaya iyo taa kulaynta abaaraha gidigoo waxay wada socdaan inaan tvna uga sheekayn wararna uga sheekayn meel kalena aanay ka maqlin wax ee madaxweynuhu ku amray dhammaantood in lasoo wada baxo nin waliba cibrada uu ka qaato lagu hawlgalo مدحونا جمهورية الصومالي لان مدانة احمد محمد محمود سيلانيا ايار ريسناك او عدايي انو جيدة سفر كيسو اي داران تاي قرمد قران وحانو ايبا كبري انو رحمات كيسا انو شبو ابارتنا انو قدل قادوم ادي يا ابان لكم اعلمنا سلفي على انو شبو يسين وحانو شعنا سيلا لكو الرمي حارد عبارها ادان كان علي ايام الوصع عير اسعنا عرتيدا الهي حانو كبرينا الالات الهي نكتشبشو ومير خير على عرقه نقصيه تذكر بمعترى مرور بالدول هستاوي هل سالات تاسمينة ربع سامسي لكن وحعر قبض خير وقبرنا وحعر بل قادرنا الدولي هام إلا مدراء وير فقه سنو وحعر قبض خيرنا عن وقبرنا إلا هاي نونا بأي برينا إلا هم بأي نبقى تشين كرا إلا هم بأي نقاري كرا إلا هم بأي نكافي كرا سفر كما دحونا سومالان ايا قلي مالين تي لحاد وحان او سيوة دون مال ما اسو صدا سفر كاسي حقوق لنغشد حالات دا ابارتان احمد ساكي داير اسان اي عبدالله علي سودي تلفيشن كقران كا سومالي لان مقالة دا عيري قابون